Afakaadhadu waxa ay ka mid tahay noocyada khudradda ee ugu caafimaadka badan. Waxa aanay in badan oo ka mid ah khudradda kaga duwan tahay inay ku yar yihiin waxa loo yaqaan carbohydrate-ku iyo inay leedahay dufan caafimaadka u fiican. Sidaa daraadeed cilmi baarisyo kala duwan ayaa tilmaamay faa'iidooyinka caafimaad ee afakaadhada. Haddaba maanta halkan waxaynu kaga hadlaynaa faa'iidooyinka iyo waxtarka caafimaad ee afakaadhadu ay u leedahay jidhka bini'aadamka. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Naciib Tire. Ku soo dhawaada kanaalka Nafaqa Channel. Ugu horeyn haddaynu ka hadalno faa'iidada koowaad ee afakaadhada. Afakaadhadu waxa ay la dagaalantaa cayilka iyadoo miisaanka hoos u dhigaysa. Haddana waxa ay la dagaalantaa caatinimada ama dhuubnaanta. Waayo marka miisaanka laga hadlayo, midhaha afakaadhadu waxa ay leeyihiin faa'iido iska soo horjeeda, sababtoo ah waxay caawiyaan miisaan dhimista iyagoo dhinaca kalena wax ka tara kana hortaga caatinimada ama dhuubnaanta xad-dhaafka, sababtoo ah waxay hodan ku yihiin dufanka faa'iidada u leh jidhka iyo weliba kalooriyo. Afakaadhadu waxay kaloo u wanaagsan tahay wadnaha iyo xididada dhiigga, waayo waxaa la og yahay in dufanka xoolaha iyo kan la sanceeyaaba ay kordhiyaan kolestaroolka dhiigga raaca, taasina ay khatar ku tahay caafimaadka wadnaha iyo xididada dhiigga oo ay xidhayaan ama yareynayaan. Laakiin dufanka noocyadiisa fiican ee uu ka midka yahay omega 3 iyo omega 6 waxa ay kaalin weyn ka qaataan yareynta heerka kolestaroolka dhibaatada leh, waxaanay kor u qaadaan kolestaroolka caafimaadka u fiican. Waxa kale oo ay xoojiyaan habdhiska difaaca jidhka iyo la dagaalanka kaarka iyo nabarowga. Arrimahaas dhammaantoodna waxay xoojiyaan caafimaadka wadnaha iyo xididada dhiigga, waxaana laga helaa afakaadhaha. Afakaadhaha waxa kale oo uu sare u qaadaa caafimaadka maqaarka ama dubka sare ee jidhka, waayo afakaadhaha waxa kale oo looga faa'iidaysan karaa in la mariyo wejiga iyo guud ahaanba maqaarka, oo waxa uu leeyahay waxtar muuqda, waayo waxa maqaarka uu ka baabi'iyaa engega waanu qooyaa, waxaana ku jira maadooyin soo celiya midabka dabiiciga ee maqaarka. Haddaba afakaadhada marsashadeeda oo keliya faa'iido uma laha maqaarka, ee sideeda kale cunisteeda waxay maqaarka kala dagaalantaa coodhcoodhka iyo calaamadaha gabowga, waxaanay jidhka ka ilaalisaa dhaawac ka soo gaadhi kara fallaadhaha qoraxda. Sababta ugu weynina waa fiitamiinada E iyo maadooyinka beta carotene iyo maadooyinka kale ee lidka mariidka oo si weyn uga hortaga calaamadaha gabowga. Haddaba fiitamiin C-ga iyo lidka mariidka ee afakaadhadu waxay kaloo muhiim u yihiin daryeelka iyo ilaalinta unugyada, waxaanay qayb aasaasiya ka yihiin dhismaha borotiin ee loo yaqaano collagen. Dhammaan waxyaabaha oo la isku darayna waxay sabab u yihiin in afakaadhadu ay ilaaliso quruxda iyo caafimaadka maqaarka. Dhinaca kalena afakaadhadu waxay hodan ku tahay maadooyin tiro badan oo kiimikaad, kuwaasoo cilmi baadhayaashu tilmaameen inay xidhiidh la leeyihiin la dagaalanka cudurka kansarka iyo koritaankiisaba, waxaana afakaadhadu ay la dagaalantaa inay koraan unugyada kansarka ama uu jidhka ku faafo. Dhinaca kalena afakaadhada waxay xoojisaa habdhiska difaaca ee jidhka, waayo midhaha afakaadhaha waxaa ku jira tiro aad u badan oo fiitamiin C-ya. Maxaa yeelay xabadda keliya afakaadhaha waxa uu daboolayaa 20% ka mid ah baahida maalmeed ee fiitamiinkan, kaasoo kaa caawinaya xoojinta nidaamka difaaca ee jidhka. Sidaa darteed fiitamiin C-gu waxa uu yareeyaa halista durayga, xasaasiyadda, dhaawacyada murqaha iyo dhiigkarka aadka u sarreeya. Afakaadhadu waxay kaloo u wanaagsan tahay haweenka uurka leh, waayo way nafaqaysaa, sababtoo ah dufanka caafimaadka qaba iyo borotiinka ku jira afakaadhada waxa ay ka dhigaan midhahan cunto muhiim u ah haweenka uurka leh oo u baahan tiro aad u badan oo nafaqo ah xilliga ay uurka leeyihiin. Afakaadhadu waxay kaloo u wanaagsan tahay islamarkaana sare u qaadaa caafimaadka indhaha. Sida laga soo xigtay daraasad lagu sameeyey 29 qof, waxaa caddaatay maadada lutein ay indhaha u wanaagsan tahay, waxayna ka hortagtaa cudurrada ku dhaca indhaha ee keena dhaladka cad ama sababa aragti xumada ama indha la'aantaba. Waxaase xusid mudan in 80 miligram oo maadada lutein ay ku jirto midhaha afakaadhada. Afakaadhadu waxay kaloo hodan ku tahay macdanta loo yaqaan potassium, waayo midhaha afakaadhada waxa ku jirta macdanta potassiumka weliba in ka badan inta muuska ku jirta. Sidaa daraadeedna daraasado dhowra ayaa muujiyay in macdanta potassiumku ay hoos u dhigto dhiigkarka, khatarta wadna xanuunka iyo hawlgabka kaliyaha.
ugu dambayn afakaadhadu waxay faa'iido u leedahay timaha. waxay ka hortagtaa in timuhu daataan isla markaana waxay kobcisaa koritaankooda. afakaadhadu waxay hodan ku tahay fitamiin B iyo fitamiin E kuwaasoo ilaaliya quruxda iyo caafimaadka timaha.